goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii xuliya xaqiiqo. qeybtan waxaa aynu kaga ergeynaa haddii aad laydmo safarka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee qaaradda Aasiya iyo xogaha ku gadaaman. intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaanu idinka codsanaynaa haddii aanad horey nooga tirsanayn daawade, fadlan nagu soo biir adigoo mar walba barnaamijka la wadaagaya asxaabtaada. waa ballan, taariikhdu waa 20 May 2022. duco qabayaal, mar kale soo dhawaada. madaxweyne Biden ayaa u jihaystay dhinaca qaaradda Aasiya, wuxuu la kulmi doonaa safarkiisaas madaxda wadamada Koonfurta Kuuriya iyo dowladda Japan. sidoo kale wuxuu la kulmayaa saraakiil ka socda wadamada Australia iyo India. kulamadan ayaa looga dan leeyahay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in la tuso caalamka in Mareykanku hogaaminayo mowqifka taageerada Ukraine iyo ka hortagga Ruushka. sidoo kale waxaa ujeedo weyn laga leeyahay in Shiinaha dhoolatus lagu sameeyo mandaqadiisa. waxaa dhoolatuskaas ka jawaab celiyey Kuuriyada Waqooyi oo la sheegay in muddada lagu guda jiro safarka madaxweyne Biden ay filayaan in ay tijaabin doonaan gantaalo weliba kuwa hubka nukleerka. madaxweyne Joe Biden ayaa la sheegay in uu la kulmi doono madaxa iyo saraakiil ka socda waddanka Australia. waxay kala hadli doonaan ka hortagga Shiinaha oo muddooyinkan dambe kusoo badanaya agagaarka Pacifica. bilihii lasoo dhaafay wuxuu Shiinuhu jeeb ka gashaday gasiiradda yar ee Solomon Island oo hore reer galbeedku isu siiyeen amaba ay u qaateen in ay iyagu maamulaan. waxa kale oo uu Shiinuhu sameeyey in uu maraakiib siisa dagaalka dhoolatus ay ku sameeyaan meelo ka agdhow badda Australia, taas oo keentay kulankan hadda oo ay kaga arrisan doonaan. waxa kale oo iyana madaxweynaha Biden la kulmi doona mas-uuliyiin ka socda dowladda Hindiya. New Delhi ayaa intii lagu guda jiray dagaalka Ukraine sameysay waxyaabo Mareykanka ka cadhaysiya oo ay ugu weyn yihiin arrinta Hindiya sheegtay in ay Ruushka gaastiisa kaga soo iibsan doonto lacagta rubleska ee Ruushka, iyagoo hore u isticmaali jiray lacagta Mareykanka ee dollarka. kadib waqti dheer oo Mareykanka iyo caalamka intiisa kaleba ay ku mashquulsanaayeen colaadda Ukraine, khilaaf soo yeedhay ama u soo ekaaday isbarbardhigii dagaalkii qaboobaa uu soo nooleeyay xulufooyinkii la dhisay qarnigii hore. booqashada ugu horreysay ee Biden ee Aasiya waa fursad uu ku cusboonaysiinayo waxa uu arko caqabadda qarniga ka hortagga kor u kaca Shiinaha iyadoo loo marayo nidaamka iskaashiga dhaqaale iyo militariga ee dib loo cusboonaysiinayo. waxaan u malaynayaa in safarkani uu si buuxda u soo bandhigi doono istaraatiijiyadda Indo-Pacifica ee madaxweyne Biden iyo in ay muujin doonto midab nool in Mareykanku uu hal mar u horseedi karaa adduunka ka jawaabista dagaalka Ukraine, isla markaasna shaxda koorsada hogaaminta Mareykanka ee wax ku oolka ah mabaadida iyo ka qayb qaadashada gobolka qeexi doona inta badan mustaqbalka qarniga 20-aad. sidaa waxaa yidhi lataliyaha amniga qaranka Jake Sullivan oo warfidyeenada uga warbixiyey safarka madaxweyne Biden maalin ka hor.